مقدسه مالمه waxa ka socda shirki madasha wa tashiga oo muddo soo jiitamay shirkaasi wixii loo gaaray shalay galinka hore wuxuu galay mugdi buu kala waxa horta shirka ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedada SSC qaatumo iyo Puntland Abdiqaadir Axmed ah oo Cali Firdhiye iyo Sayid Cabdullaahi Dani labadii wiil ee harti ee Puntland ay qaatumo kala hoggaaminayay ba shirka ka maqan harti hadda dhulka uu degan yahayna waa garan karta masafada Soomaaliya marka la fiiriyo boqolkiiba uu ka noqonayaa adigu 35 uu ka noqonayaa waa qabiilka harti la yiraahdo wey inta kaloo dhan ba Soomaalidu kala qaybsanaysa meesha labada wiil ee harti ka maqan yihiin ee dowlad goboleedada kala hoggaaminayay qaatumay Puntland ayaa waxa la leeyahay waxa lagu go'aaminayaa masiirkii doorashooyinka Soomaaliya doorashooyinka Soomaaliya لكن بيش الدارات وحافرنية ومتلية لبنين والمعذرة وأحمد إسلام أحمد مدوي يونيكي لورنشير برايم ستركي حمص عبد البراء برايم ستركي دولة الصومالية حكومة دو هجامنية أحمد مدوي أن دولة جبلة كجبلان أي هجامنية يا كلا ما شافرنية أفرنين وهوية بفرنية ومدحوني الجمهورية حسن شيخ محمد أبقالة علي قولاوي وأبقالة غور غور وهبر قدر هوية نكل يراهدو مدالة وأبقى له هوية أفر تانيني هويها إلا وضح نيني داروت إيا نكي رحوين إيا نكلا أسوك إنو كتسر أو ليلي هاي أسان أبو وطل أيام أو سالح ليراهد أرتو إيتا سماش لغو فرنيا هيركا داروت إمو تورا تيكا سوماليا كأح لابد أن نبقى فرنينا حكومات دي بهو قامنا إياه لكن أحمد مدوو أمبا وح داروت لورن كرون أفكر دكوا هذا كرا محمد مدوو شركة مركوات كهذا وحاله يسلا سوق هذا مدكرين إكستشن الحين حاسة مو فرعة إن وجرى هالسنة لو كل دي دولة جوجل ده بشه جون إساس أطلب كل شيء لاتك أنا دورشين يقول هدي عن كلا قالوا وهي كذب بين الله يسود يرجع يا دورشوا يندد وينه أو دولة جوجل ده دورشوا قفي أط أيكو سبحان مركان ويدس شركة في رجع دولة جوجل ده badan kood waxay markii hore naawilayeen oo ay doonayeen in doorashada dadban qabsadaan xulibanada booban isla ku soo baxaan Jubaland mooyaane inta kale way ku adag tahay inay doorashooyinka booban xamado laakiin cid dhawaan karta ma jirto Jubaland awood buu ku haystaa wiilka ogaadeen Ereer Cabdulle meeshaas waa xoranta cid dhawaan karta ma jirto dowlad Soomaaliyeed iyo cid dhawaan karta ka jirto ninkaas waa laandheer oo ay soo baa marka xamado waa ka soo horjeestay arrintii heshiiskii muddo karinta wuxuu sheegay warniyo Cabdi Ilaahi sheegay buu doorashadii walba doorashaysa qabso ha hadda koor bin shirray tuun beheed sanadkii la soo sanadkan ku jirno inay doorasho qabsano way suurtagal weeydo qodob labaad wadaa meesha ka soo oo qodobka ilaa caawa shirki ka dhaqaaq waayay waxa weeye wuxuu yiri war waxaan hoggaamin go'aaminayna waa masiir umadeed wey Soomaali baan ku hadlana doorashooyin baad ka hadlasaan hakee doorasho laga qabanaya war afartan hawiyadihiin kana war raxweyn kana waa isaab prime minister kuna waa yaanu laba nin oo isku jifaa wanaahay darawada ogaadeena reerkii dhamaay harti oo laba dowlad goboleedana meesha ma joogan xaqeenu ka hadlayna anagu xaqeenu ugu doorashada go'aamin kara suuragal ma aha meel khaatumay buntila ka maqan tahay in xalka Soomaaliya laga hadlo in arrimo masiiriga aan uga hadalno hadda ka hor bay dastuur mulmul quray wixii waa suurtoob weeyday adeero anigu madinayhiin nin daaroos ma ay lahay hawiyo sidaas u wataan ma nagu soo wadana hay hadaanu siyaasiinta harti gaar ahaan kuwa Puntland aanu kala aragtid wanahay ma haynaanu sunacday waa in la keenay Sayid Cabdullaahi Dani iyo SSC qaatumo hadaanu doonayno Soomaali ka hadal la weeyey halkaas uu istaagay odag Axmed Madow waa kalmadda markuu afka soo mariyay horta meesha dhow isbadashay afkiiba xumaaday waxa la wardiyay hadda waan horay waan nala socotay arrin badan oo go'aamay nagu soo gaadhay maxaa asay waxa uu jiraa Axmed Islaamo adiga xitaa waxa uu doorashadaada waxa uu cid fali gelinaysa ma jirto ruuxa ka hadlimaay bigano anigu waxaan saxaxo inay wax iga soo laabtaan hore baan u eeday oo maxaa weey go'aanadeen hore u gaadhay maxaa fulay intaas oo qodob soo bandhigay tuun bee sanadkan doorasho qofii oo la qabto haye yaa arustaagay yaa geed socodka dhaqaajin waayay suuragal ma suuragal ma aha hadduu kuna dalku 4.5 wey
ما دلك ديجان نده هوية كلا دورش كده عيسى هدي بس على الله فيري وروح ما أنت حرة أو دورش قف في عضك كده عادي أما أكن يكر تبع وعرض دارود وهي مركل غيرها بين تاير الشيء حقا أشوف بلان حقا يرو حوي نمك أي هايستان متشور تقول وحروي هاي حقيقة مركل ربعي عند جيسان ورت الشركة الخاصة مرايا أو تاج تاجمي عاوة أن يدلها اللي وحفل الصومالي كشرسن madaxweynihii Soomaaliya prime minister ki yahay Axmed Madow shirkii uu dhaqaaqay nimankaas ogaadeen gaar ahaan madaxweyne Islaam Axmed Madow xaalku wuxuu taagan yahay qeyr qeyr buu taagan qeyr qeyr inta sorto waa xog weyn Axmed Madow waxan qabaa waajibkiisu gudbi wali waxa inuu intaas mar hore inuu wadaal ku rumay qaamka isasi qaatmo iyo Puntland baa uu ka hadlay meesha tolka lagu gowracayo oo deegaanada lagu gowracayo oo ehelka lagu gowracayo oo matalada shacabiga lagu gowracayo warnimaad war lama yeero hay ahmedowe waa la sugi doonaa xabaha dacaw amaani maayo waayo shuruul ala waaj waajibaadkiisu gudbi hadaanu aniga inta hadalkaas uusan golaha iga oran karin maamul biiga cilinaya aniga waa mayowe goorta ninkaas amaanta leeyahay degdeg waa marka go'aankiisa iyo aragtidiisu ay hirgasho waa goorma waa marka dowlad goboleedada Puntland ay qaadato ay ka qayb galaan shirka meesha masiirka Soomaaliya lagu aaminayna qayb ka noqdo ay laakiin wali farba ay taagan wali farba ay taagan wali farba ay taagan min ogaadeen baro duraya siyaasinta ogaadeen Axmed Madow iyo Ibrahim Xamsi maanta mataladi Soomaaliya ee daaro Ismaaciil idinka fadhiga iyaysan noqonin shimir mar bay dab qaaday markii dubulkeedii u gubtay iyaysan noqon Soomaaliya dhabay deegis daaro dhabay deegay hadaa yeeshaan waxa xukuumad xasan wato hadaa yeeshaan waxa siyaasiinta hawiyu wataan walaa idii fiirinaya walaa idii eegaya had ka yeeshaan ba waqtigaan sugana insha Allah ahay warhooy yaa isnid ku hosmar chance ba haystaan ah waadeen maanta nasiib baad leedin daaro idinka maanta matala prime minister ka xukuumadda idinka nagu matala waxa uu hadii la kuurayay state ka kaliya maanta joogana waa Jubaland waa idinka maanta badii dabkeed haya war maxaad fali doontaan waqtiga sheegi doona meen gowrici doontaan oo waxa leedahay sida hawiyuhu qabaan siyaasiyintooda loo joojin maayo loo joojin maayo daaradka kale loo joojin maayo meel oran doontaan siyaasiyinta waxa weey hadii la kuuray waxaan la hadlayaa ogaadeen mise waxa leedahay miiska inoo dhiga war meel daarad ku kala maqan yahay adeero waxa weey go'aan ka gaarin meenno noomana talbad oran doontaan waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona intaas waa intaas weey madaxweyne Farriye maanta uu hadlay wuxuu soo saaray war saxafadeed gaar ahaan dawladda qaatumay soo saartay waxay cambaareysay shirkaasi oo ay sheegtay waxa weey inaanay qayb ka qayb galin wixii ka soo baxana aan qaatumo qusayn imika waxa leeyahay Soomaa doorashooyin baa laga leeyahay Soomaa doorashada lagu qabanaya ninkii tuu gaaray durbaanka xadde maxaa leeyahay durbaanka xadde meeshaad ku tumi lahayd baa la iska rabaa Soomaa war go'aanka la soo saarayo Soomaaliya loo saaray Soomaa waxa leeyahay waa Soomaali Soomaa hay kan ina la yeelka ee aan deegaanka isteen karin ee waxa weeye hadii la kuuro aan caragabatay karin ee waxa weeye aan burcatay karin shirku fadhiyaa oo waa in waa saarax jaama waa nin isaaq oo yidoora oo habar iyo isu garxagsa masir Soomaaliyeed baa laga hadlaya aqal xumada fiiriyaha iyo siyaasinta iyo masir Soomaaliyeed baa laga hadlaya ninka dalkiisa iyo deegaankiisa xorta yahay ee ama garow jooga ama laascaano jooga ee khaatumay Puntland arinta waxa weey doorashooyinka haba laga weydiin maayo hadda aqalka hadda waxa weey waxa saxay ka hirgelayaan wax soconaya ma khaatumo warka ay soo saartay waa war biya kama dhibcaana war anagu dalkayga waan haysan hadaan hore khaatumanahay Puntland dowr hore dhawayso maamushayadu waxa weey waa buda gaar u tuma khaatumay sidoo af Soomaaliya dalkayga waan haysataa ashuureeda way qaadataa way ismaamusha waxa weey wax aanan laga tala galin waan go'aankeeda waxba ku yeelan hada ogaada go'aankeeda ayna waxba ku lahayn war nooma taal war cid nagu ma tashay ma jirto war qayb kama nihin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta jaana suuban buu haystaa oo Soomaali ku mideen karo jaana si xaq u waa inuu Soomaali mideeyo
وردورشو قف يقضى إدي دا المجرد صوماليو دا بدووطة لكن ودادي دورشو قف يقضى وقبال لها مدعوينه ودادي دا المهيا واهم ميوي سببتو حوي انت نين إساقو إنا ليالا وصوماليو حكوي دينيو وميسكي صوماليو لغاها للهانا ودحفر ليو ورنكا دالكي سحركي هاي دالكي سمامولو ومرتدا كي هاي شركة مداشا واتشك قرانكا وروداي دي مهايو هاي وحو السعودة الحدو ودبا هايو وحو السعودة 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 دفتين دي جداك مدحك صرفان دورا وحالا يسكوي ما دورا هديا لكورة تين دادا في السيوني هدانو هادا سيدو كسعودة وسوحك بدلين مركا حالدو وعاكران تاي شركي حمي مدوي يا حمسي يا حسن شيخ في الصومالية كسعودة محاكا صبيح دورا سياسيين تاسي موحي قادين موحي قورئ دونان مثلا دي دار اسماعيل او اي سيد لما يستنو قورئ دونان يسو حنو قد دانا كوالا دي قيستو او قوان كودو ومي المرم نقضو وقتيقا يوايها ايا شايق دونا ورح يحيل الله قارسي ور قارسي ورح كود ايبا بينا اي وهاي هدي كالي وهالي هو قارو قادين مربا دارو دمتلينو مركين هويين هوسقيين أب يدعايات كحن مجهود انت سنكوسو قوانين مقال كان سيشار قرأي ميلدر كتور